maxaynu ku ogaan karnaa xogaha la qariyey ee ku dahsoon 76 jirka ka arriminayay waddanka Jabuuti 25 sannadood? Ismaaciil Cumar Geelli ayaa 48 saac oo lasoo dhaafay ku jiray xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo laga helayay warar iskhilaafaya kuwaasi oo qaarkood ay sheegayeen inuu xaalad caafimaad oo halisa ku jiro, halka ay qaar kalena sheegayeen Ismaaciil Cumar Geelli inuu geeriyooday. Markii ay wararkan iskhilaafsan xoogaysteenna, waxaa la baahiyey taswiir iyo muuqaallo isku lifaaqan oo madaxweynaha waddanka Jabuuti muujinaya oo ku soo guryo noqday magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi isagoo safar kaga yimi waddanka Faransiiska. Haddaba maxay yihiin xogaha qarsoon ee ilaa iyo hadda hubanti la'aanta ku jira? Waxaa calaamata su'aal saaran tahay ilaa iyo haatan muuqaalada iyo sawiradan la baahiyey xillima ayaa la qaaday? Imise jeerse ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelli safar kaga soo noqday waddanka Faransiiska? Waxaana muhimalka iyo madmadowga geliyey tallaabooyinka ficilka ah ee ay dowladda Jabuuti ku caddaynayso madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelli inuu caafimaad qabo oo uu waddanka dib ugu soo laabtay? Muuqaalada iyo taswiirta ay baahisay oo u muuqanayay kuwa xilli hore la qaaday, mar waqtigaasi uun xoogay ka horreysay ay baahinayaan muuqaalada iyo sawirada, ayaa waxa ay dowladda Jabuuti sheegtay in madaxweynuhu uu addin ka xanuunsaday, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay, waxaana sababaya xogta waddanka Jabuuti inaan la heli karin. Waddankan oo uu 25 sannadood ka soo arriminayay Ismaaciil Cumar Geelli oo keliya, taladiisuna ay qoys gacanta ugu jirto oo ay xadidan yihiin siraha iyo xogaha laga heli karo dhinaca dowladnimada iyo nidaamka ka dhisan waddankan yar. Haddaba maxaa sababay in 48 saacadood ee ugu dambeysay si weyn warbaahinta Soomaalidu ay u qaadaa dhigto xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelli? Waxaa hubaal ah in awood ka baxsan tan bini'aadamka ay maamulayso geerida iyo nolosha, cidinana aanay waxba ka bedeli karin sida ay wax u jiraan, balse warbaahinahan ayaa deegaamada Soomaalidu ay u horumareen iyadoo ay dadaal ku bixinayaan wariyayaashu sidii ay u heli lahaayeen xog kasta oo qarsoon, iyadoo tan loo samaynayo sidii uu qofka daawadaha ahi u ogaan lahaa xaqiiqada, aanayna waxba uga qarsoonaadeen. Warbaahin xorriye kama jirto waddanka Jabuuti, iyadoo dadkiisuna ay dhowaan 1 milyan gaareen. Tanina waxay sababaysaa in warbaahinaha kale ee deegaamada Soomaalidu ay ka warramaan xaqiiqooyinka ku dahsoon iyo wararka markaasi dhex socda waddanka Jabuuti. Geelli ayaa xaaladiisa caafimaad ay warar kala duwani ka soo baxayaan, balse kuwii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay aad uga wanaagsan tahay sidii ay ahayd 24 saacadood ee lasoo dhaafay. Xanuunkiisuna aanu ahayn kan ay shaacisay dowladda Jabuuti. Madaxweyne Geelli ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale waddanka Faransiiska caafimaad loogu qaado si degdeg ah, isaga oo xaaladiisu ay tahay mid hubanti la'aan ku jirta. Haatanna waxa ila wareedyadu ay sheegayaan inuu ka badbaaday madaxa oo dhiig kaga furmay. Wararka laga tibinayo ee iskhilaafaya ayaa laga tibiyaa xaalad kasta oo hubanti la'aan ku jirta iyo meel kasta oo aan xogteeda la heli karin, mana aha madaxweynaha Jabuuti in si gaar ah loo beegsanayo. Si kasta ahaataba, xaaladda madaxweynaha Jabuuti inay wanaagsan tahay ayaa haatan wararka ugu badani ay ku soo baxayaan, balse muuqaalka ay baahisay dowladda Jabuuti aanu ahayn mid rasmi ah. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.